taliska hay'adaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay hub arsiir sharci darro ah lagu haystay qayb ka mid ah magaalada Galkacyo isla markaana lagu qabtay hawlgal ciidanka ay ka fuliyeen xaafadaha waqooyi ee magaaladaasi goobta lagu soo bandhigay hubkan waxaa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiladiif Muuse Noor gudoomiye ku xigeenka gobolka mas'uuliyiinta maxkamadda darajada koowaad maxkamadda Racfaanka xeer ilaalinta iyo taliska booliska kuwaas oo goobjoog ka ahaa hubkaani lagu soo bandhigay xaafadaha waqooyi ee magaalada Galkacyo. Ciidamada amniga ayaa waxa ay sheegeen in hubkan uu muuqday mid qatar ku ahaa amniga iyo deganaanshaha guud ee magaalada Galkacyo waxaana isku jiray qoryaha fudud ee kala ah AK-47, G3, SKS iyo RPG oo ka mid ah gantaalada fudud ee garbaha laga tuuro. Saraakiisha waxa ay sheegeen in hawlgalka hubkan lagu soo qabtay uu qayb ka ahaa hawlgallada isdaba joog ah ee ka socda magaalada Galkacyo isla markaana lagu la dagaalamayo kooxaha maanduuriyasha ka ganacsada kuwaas oo la aaminsanayay in ay qatar ku yihiin amniga guud ee gobolka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Muumin Cabdi Shire, ayaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka waxa uu faahfaahin ka siiyay qaabka uu dhacay hawlgalkaas iyo qorshaha xiga ee adkeynta amniga magaalada si dhinaca karana gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa ciidanka waxa uu ku amaanay sida isdaba joog ah ee ay u fulinayaan hawlgallada kamidka waajibaadka ka saaran sugida amniga iyo qaabka ciidanku ay gacan adag ugu la tageen kooxaha ka ganacsada maanduuriyasha iyo kuwa kale ee qalqalka ku haya amniga guud ee gobolka Mudug. Maalmihii la soo dhaafay waxa magaalada Galkacyo oo ay ka wada arimiyaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxa xaafadaha Koonfurta iyo Waqooyigaba si wada jir ah uga socday hawlgallo ay ciidamada amniga ku bartilmaameedsanayaan shakhsiyaad loo arko inay ku hawlan yihiin iska horkeenida bulshada iyo in qaar kood ay ka ganacsadaan maanduuriyasha. Arinta aad si bee Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8x8 afargeys ama xidig 2x2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.